بسم الله الرحمن الرحيم هبي ونكسن داود هلكان وجن على كحول شد ورك وعد كسر باتا ورك يودن بي سوماليا تاريخ دوحكو استيسان تايشان يتوبان كبيس الدحادة مارسو لباتن كوبي لاتن قدبة داود دونتون وحاكا قيب نغنية ومحي سببتا مدحويني ياشا دولود قبل ديدا قلم بدو كيرشا بليو كونفور قلبيدا وغا شاقين يان على القرادين تشركة دروشوين كاللوغا هذي سلمركان بيش عالم كو اي قرو ديكا كتاهي kulamo lagu saaray dirada ka hadalka qabsoomida doorashada Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho hadaba kulamadaasi ay dhaxmareen ku daawo warka habeen waxaa sidoo kale idin hayna sharaxaad ku saabsan kiiska muranka badda Soomaaliya ee qaadayso maxkamada cadaalada adduunka ICJ wafdi ka socda dowladda Kenya oo ka baaqday safar ay ku tagi lahayeen Soomaaliland dhawaan hadaba socdaalkaas muxuu daarna waa idin hayna waxa kale oo daawo doonta warar ku saabsan shirka ay wadaan xubnaha beesha caalamka oo markan u muuqda mid carqabado dhowr ah ay soo wajahday qabsoomidiisa haddii taay markii ku guuleysay inaad soo booqato fadlan subscribe no sar muuqaalkan like gree gambareelkan furo mahadsanid madaxweynayaasha galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle ayaa wada qorshe lagu dhistaagayo qabsoomidda shirka looga hadlayo xal u helidda khilaafka doorashooyinka ee la qorsheeyay inuu ka dhaco teenada xalane waxaa la ogaaday axmed qorqor abdullaaf tagreen iyo cali guud laaba inay qorsheynayaan inaysan ka qayb gelin shirka xalane isla markaana ay ku xiraan ay shuruudo dhowr ah ilaa xilligaana laba shuruud ayaa banaanka u soo baxday oo la sheegay in xubnahan ay ku xiriyaan ka qaybgalkooda shirka waa hadii ay hor fadhiisanayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland hore kaga baaqday saddex shir oo farmaajo iclaamiyay iyadoo maamuladan ay yihiin kuwa la safan madaxweynaha mudaxweynkiisu dhamaaday ee Soomaaliya labada shuruud ee banaanka u soo baxday ayaa ah in shirka laga raro xerada xaraneen laguna qabto madaxtooyada Soomaaliya qodobka labaadna waa in casuumaadda shirka uu fidiyo madaxweynaha mudaxweynkiisu dhamaaday ee Soomaaliya farmaajo farmaajo ayaa ku cadaadinaya madaxda dowlad goboleedyada xulufada leh in ay carqaladeeyaan qorshaha lagu qabanayo shirka isagoo isku dayaya in eedeynta beesha caalamku iyo sidoo kale dadaalada ay wadu iska inatres lamarkaana madaxdaasi uu hoggaanku u hayo ay shirka ka baaqdana shuruudo dhowrna ay ku xiraan ka qaybgalkiisa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug koonfur galbeed oo safar caafimaad ku jooga dalka Turkiga sida aan xogta ku helino waxay wadaan kulamo ka dhan ah sidii xal loogu raadin lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka oo gaaray heer xukuumadda xilgaarsiintu maareen weysay isla markaana loo baahday in xafiiska ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya uu soo kala dhexgalo saamilada siyaasadda ilaa xil kasoo ku dhow madaxweynayaasha galmudug iyo koonfur galbeed ayaa xaqiijiyay inuu sin jirin qorsho xilli dhow ay ku soo laabanayaan isla markaana magaalada Muqdisho ay ku soo gaarayaan taas oo bilow ah fulinta qorshaha uu wato farmaajaha mudaxweynkiisu dhamaaday haddii uu guuleysto qorshaha farmaajo ah in khilaafka kala dhexeeya Jubaland iyo Puntland loo wareejiyo mid ka dhexeeya dowlad goboleedyada dhexdooda ayaa halis ku noqon kara in gabi ahaanba dalka ay ka dhacdo doorasho taas oo qalqalgelinaysa xasiloonida Soomaaliya shirka xalane ayaa la aaminsan yahay inuu yahay rajadii ugu dambeysay ee lagu badbaadin karo heshiiskii 17-ka September laguna hirgelin karo habraac la isku raacsan yahay oo yeelato doorashada dalka farmaajo ku guuleysan doona in uu khilaafka kala dhexeeya Jubaland iyo Puntland u wareejiyo ama uu ka dhigo khilaaf ka dhexeeya dowlad goboleedyada dhexdooda waa su'aal xilligan taagan isla markaana xubnaha fila Soomaaliya falsafadiisa ay isku dayaan qorshaha sidii loo dejin lahaa markaan eegno shirka xubnaha beesha caalamku ay wadaan waxaa lagu wadaa in toddobaadyada soo socda magaalada Muqdisho uu ka furmo waxaana shirkan looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ka qayb ah heshiiska 17-kii September balse caqabado ayaa shirkan soo wajahaya iyadoo farmaajo uu ka cudur daartay ka qaybgalka shirkaasi sida xogta aan ku helino balse waxaa lagu wadaa in dhinac kale uu carqaladeeyay isla markaana uu adeegsaday madaxda maamul goboleedyada kale ee la aragtida isla markaana ku soo bixiyay doorashooyinkii deegaan doorashadooda ku dhacay isla markaana qaarkood dhiig ku daatay markii kursiga madaxtinimo ay ku guuleysanayeen Axmed Madow iyo Saciidan ayaa ku sugan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka iyagoo kulamo kala duwan halkan ka wada waxaana la ogeyn Axmed Madow iyo Saciidan shuruudaha ay la yimaadaan shirka maadaama shirkii uu samreeb 4 ay ugu dambeeyay madaxdan oo dhameystiran ay ka qayb galaan shuruudo la is hor hor dhigay isla markaana ay sababtay
in lagu kala tago shirkaasi wixii markaas ka dambeeyay saddex shir oo filo Soomaaliya ay ku dhawaaqday kadib 8 Febraayo ayaa gabi ahaanba fashilmay waxana muuqata in kala aragti duugnaanshaha ay noqotay mid cirka isku sii shareereysa marba marka ka dambeeysa waxana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto iyo sida ay wax noqon karaan maadaama madaxdan ay yihiin kuwo sii kala fogaanaya marka la eego dhinacyada aragtida Siidani iyo Muqdisho ku soo gaaray waxa uu la kulmay ambassadorka midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira wakiilka midowga waa wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ambassador James Swan iyo sidoo kale safiirka dawladda Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto waxaana xubnahaas uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka muranka taagan ee xalka u baahan arrimaha kale ee sidoo kale shirka doorashooyinka ku saabsan ee beesha caalamku ay garwadeenka ka tahay xubnaha sidoo kale waxa kal hore ay la kulmeen Axmed Madobe oo Saciidani ku aragtay isla markaana magaalada Muqdisho uga soo horeeyay waxaana ay kala hadleen arrimaha doorashada qabsoomidda shirka beesha caalamka iyo sidii madaxdan ay u ogolaan lahaayeen in la fududeeyo doorashada qabsoomideeda balse madaxtooyada Jubaland iyo Puntland mas'uuliyiintooda ma aysan faahfaahin kulamadan xogaha muhiimka la isku dhaafsaday balse waxa la fahansan yahay in arrimahaasi lagu soo hadal qaaday iyadoo James Wan uu isku dayayo ama uu doonayo in xubnaha federaalka dowlad goboleedda wada hadlaan waxana ka qayb ah xubnaha sidaas doonayna wakiilka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo halka uu arkay in madaxda Soomaaliya ay wada hadlaan dhinaca kale hoggaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga iyo wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa ka baaqday safar ay ku tagi lahaayeen Soomaaliland kadib markii laga helay dhawaan caabuq safmarka ee COVID-19 Raila Odinga oo ah hoggaamiyaha mucaaradka gacan saar dowlad leh madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxaa loo xil saaray inuu hoggaamiyo wafdiga ka socda dowladda Kenya ee safarka shaqo ku tagay Soomaaliland oo ah guddi farsamo oo diyaarinaya fulinta heshiisadii Soomaaliland iyo Kenya oo loo balansay yahay fulintooda in ay bilowdaan dhammaadka bishan aan ku guda jirnay Maarso ee sanadkan waxaa sidaas xaqiijiyay ila wareedyo kala duwan oo labada dhinaca guddiyada farsamo ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka shaqeyn doona fulinta heshiisadii labada madaxweyne ay ku sii xidhan magaalada Nairobi kaas oo qodobadiisa ay ka mid ahaayeen in Kenya Airways duulimaadto sax ku tagto madaarka caasimadda Soomaaliland Hargeysa in Kenya xafiis diblomaasiyadeed Hargeysa ka furato in Kenya ay dalacsiiso meeqaamka diblomaasiyadeed ee xafiiska Soomaaliland ee Kenya in dalku galka Kenya lagu siiyo cid sifata baasaboorka Soomaaliland ee kala shaqaalaha iyo diblomaasiga madaarka Kenya on arrival iyo qodobka kale oo heshiiskaas qosaya la diblomaasiyadeed oo soo xiganay waxa ay sheegeen wafdiga Raila Odinga ee Soomaaliland tigi doonaan marka uu kasoo bogsado xanuunka safarka COVID-19 isla marka la filayo in Soomaaliland qaban qaabiso guddiyada farsamo dhinaceeda ka socda si guddiga farsamo ee Kenya wada hadalkooda iyo heshiiska loo saxiixdo maamulka ugu horeeyay ee madaxweynaha Uhuru Kenyatta wafdi matala isaga iyo dowladda Kenya u xilsaaro inuu hoggaamiyo Raila Odinga madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa hore u xilsaaray Raila Odinga inuu hoggaamiyo wafdi ka socodaya dowladda Kenya oo safar ku tagay dalka India kadib markii madaxweynaha Uhuru Kenyatta ka baaqday safarkaasi markaan qayb yar oo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale sharaxaadda badda ayaan eegayna qaybteena ugu dambeysa warka caawa ah Muranka u dhexeeya labada dal ee Bariga Afrika ayaa salka ku haya kadib markii Kenya sheegtay qayb ka mid ah badda Soomaaliya ee jihada suudinta badweynta India Soomaaliya waxa ay ku doodaysaa in suudinta badda ay tahay in loo maro jiho wadada Koonfur Bari xadka dhulka dalka taa badalkeedana Kenya waxa ay ku anducunaysaa in suudintu ay weeciso xeebta qiyaastii 45 degree ay ku dhacdo qadka tooska ah tanina waxa ay Kenya siinaysaa marin ballaaran oo badda ah kaluumeysiga ka soo koow aaga lagu muransan yahay qiyaastii 100 km oo laba jibaaran waxaa loo maleynayaa inuu hodan ku yahay saliidda iyo gaaska iyadoo Kenya doonayso inay xalaalaysato biyaha Soomaaliya sanadkii 2014 Soomaaliya ayaa waxay weydiisatay maxkamadda ICJ inay go'aan ka gaarto kiiska kadib markii wadaxaajood maxkamadda ka baxsan u dhaxeeyay labada dal ee ujeedku ahaa xalinta khilaafka burburay bishii Febraayo 2017 maxkamaddu waxay xukuntay in xaq u leedahay in ay ka garnoqdo kiiska iyadoo garsoorayaashu ay diideen sheegashadii Kenya ay ahayd in heshiis lala galay 2009kii
bishii juun 2019 ICJ waxay sheegtay in dhageysiga maxkamadda la qaban doono inta u dhaxaysa September 9 ilaa iyo 14ka September ee sanadkaas, balse waxaa dib u dhacay ilaa iyo November 4 kadib markii la aqbalay codsiga ee Kenya ku sheegtay inay u baahan tahay waqti ay ku qorato koox sharciyeedii cusub. Dhinaca kale, Kenya ayaa raafacan ka qaabatay dhageysiga bishii November iyadoo sheegtay inay u baahan tahay ilaa iyo hal sano. ICJ waxay markaa dhageysiga u wareejisay juun 2020, laakiin Kenya ayaa mar kale codsatay in dib loo dhigo mar kale iyada oo u sababeysay aafada COVID-19. Bishii Janaayo, Kenya waxay warqad u dirtay ICJ oo ku codsatay in dhageysiga dib loo dhigo markii afraad, iyadoo sheeganaysa khabiira dhinaca macluumaad muhiima inay ka maqan yihiin, islamarkaana ay doonayso mar kale jaanis la siiyo. Soomaaliya ayaa iska diiday tallaabadaas. ICJ-na waxay sheegtay horaantii bishan in dhageysiga ay bilaabo doonto 15-ka bisha Maarso. markaan eegno xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa meel xun maraya 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Bishii Maarso sanadkii hore, Soomaaliya waxay ka mamnuucday in Muqdisho la keeno ama laga soo dejiyo qaadka Kenya, iyadoo Kenya kordhisay cadaadiska ay ku hayso xukuumadda Muqdisho. Soomaaliya ayaa sheegtay in xayiraaddu ay tahay in la xakameeyo faafitaanka COVID-19, laakiin qaadkii laga keenay Itoobiya lama joojin, taasoo arrimo siyaasadeed lagu macneeyey. Bishii Maarso ee sanadkii hore, Kenya waxay ku eedeysay Soomaaliya weerar aan loo baahnayn oo ay ku qaaday magaalada Mandheera ee dalka Kenya intii uu socday dagaal culus oo ka dhacay xadka ay wadaagaan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka gobolka. Soomaaliyana way beenisay sheegashadaasi. guud ahaan warka habeen ee janaalka culashada wararka daawada wanaageynta. Haddii tahay markii guureysano soo booqdo, waxaan ku xasuusinaynaa subscribe noo saarto, muuqaalkana la gareyso gambleerkana furto si aad u hesho xogaha halkan soo gelino. Mahadsanid.